بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً وملك سودانو دي حلدك التوتان ومركة أيرو وبرنامج المانتا نبني كغال لنو دبالتقى يحسك مالنتا وين اللو يخانو لحي نباتنك جون وآه مالنتي أقول ده وقوي كغالتن كميستي إنجلسكا وريد دولا لحي نباتنك جون ومالنا نسوكو بكرن وحي دعي وطاريق آدو مقوين وحسوس خلبية ومدى صومالية ودنيتا ومدودة كجي حاسن ومالين أما وقتي وواي أنا ضب بدن يجلس ضب بدن لغو وواي سيرك يدك وحرين الحياة رمش كأنه ما أنت وحاي نو مرتيا ريا مر إسماعيل وتقول لك كندا وكلا ألبما إلانو أردو وريا كندا يو عبد الكريم وإبراهيم نور وسجل ريا كندا مركا ما أنت ريا كندا يا نو مرتيا وسود وين الناس وين كتير وحصل من يا عمر بالطريق وبكر وريدي قبلنا وقويه كايم كسوه. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دمان مدى الصوماليات أيرا تي في يو حنكرا جبيناني يو عبدين يا دمان مدى دوار والسلام يا يتعود يا شباب مركة هوري واحد ربعين نروح بلايو مدى الصوماليات ملك استويكم وشايبه ونروح بلايو حسكا labi lixdan guurada ka soo wareegtay waqtigii calan mataqaana laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah oo ahayd waqtigii laga taagay gobolada Waqooyi koodi maxaa ku 26 June 1916 waxaan leeyahay hambalyo umada Soomaaliyeed waa taariikh umada Soomaaliyeed leedahay oo ku suntan sida Faisal sheegay kuma jeexaysan quluubta umada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahayba inkastoo maanta aad arkayso in 26kii June dad badani ay inay mataqaana ay baabiyaan taariikhdaasi ay qorshahoodu ku jiro odarkaseen maanta sidii looga xusay gobolada Waqooyi oo ahayd meeshii calanka laga taagay dhul Soomaaliye laga taago oo xora in maanta aan laga xus looga xusin sidii rabin looga xuso oo laga xuso waxaan mataqaana 18 May lagu sheego oo mataqaana waqtigan ee gobolada Waqooyi ay ilaaliye dib xurriyad u qaateen anigu ma ogi goor dib xurriyad loo qaatay laakiin waxaa leeyahay ummada Soomaaliyeed waxay leedahay 26ka June iyo 2 Luulyo oo iyaduna maalmaha inagu soo aadana oo maalmihii xurriyadda ayaan hadaan u soo laabtay su'aasha waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed waqtigii gumaysiga waxay ahayd ummad si xor ah u nool oo mataqaana maanta si u nooshahay iyo waqtigaas oo noqday isku compare gareyso gaar ahaan hadaan ku eego oo halbeeg aan ku saarno gobolka awdag iyo dadka reer awdal aan maanta aan halbeeg ka saarno waxaan anigu aaminsanahay waqtiga gumaysiga ee xurriyadda ka hor inay dadka reer awda lahaayeen dad adduunyada la beecmisiray adduunyada la xidhan oo adduunka la mataqaan la macaamila halka maantana ay yihiin dad xidhan oo dekadoodiina mataqaana ciidda lagu aasay siyaasadoodii mataqaana aan maanta aanay jirin siyaasiyiin mugle oo ummadan iyo dadkan hoggaan u noqon karta oo mataqaana ka turjumaysa qadiyada ummada gudaha ka turjumaysa haddeen dib ugu eegno mataqaana maxaan ku dhahay dekadahaasi Sayla magaalada Sayla waa ahayd waqtigii gumaysiga koor magaalo cameeran bay ahayd oo adduunka la xiran bay ahayd oo la sugo mataqaana waxa ka socda harar waxay ahayd magaalo shidan oo iyaduna mataqaana wixii dekada ka soo gudaga safarka uu saas ku xiran yahay oo maanta halka mataqaana ay maxaan ku dhahay sida berbero kale wali maanta xitaa ma oran karo berbero waa saaso kale yaani wax alla wixii ka soo daga geeska Afrika meesha wax looga qaybiyo Sayla bay ahaan jirtay maantana wararkana asay tahay iyo halkay maanta taagantay waan arkayna aw bure waxay ahayd magaalo shidan bay ahayd oo mataqaana adduunka ku xidhan bay ahayd jaaraha horato soo kale ahayd yaani dhulkii gudaha bursiga ee maanta dhulka maanta xidhan ee baabay ee aataru qadiimka uu lagu waxa laga arki karaa aataru qadiim imiga seelada wax ku yaala masajidkii qiblatayn ka kusoo hadhay oo dumay oo ilaa hadda xataa maamulka jira xataa taariikhda xataa wala meel baa la dhigaa wala habeeyaa wala hagaajiyaa sistamka meesha sodon ka ka jira wuxuu awoodi waayay xitaa inuu taariikhdii gobolkaasi lahaa ee baytaajirka aataru qadiimka ee qiblateynka xitaa inuu hagaajiyo dayac tiro oo meel adduu dadku ay u soo dalxiis taga xitaa laga dhigo oo taariikhda uu kala tuso yaa xitaa la garan waayay marka waxaan leeyahay ummada ku nool goboladaasi gaar ahaan gobolada Waqooyi dib bay u dhacday waxaana gacanta ku qabtay dadkii dad aan ehel u ahayn talad aan ehel u ahayn xurriyadoonka aan ehel u ahayn ayaa gacanta ku haya dadkaasina waxay doonayaan in taariikhda dadka qaar la tirtiro sida maanta taagan aan arkayno qof kasta maanta uu ka dhareysan yahay taariikhda gobolada Waqooyi leeyihiin ee taariikh jirta waxaad ka garan kartaa xuskii lagu qabtay shalayto guriga Morgan ee magaalada Hargeysa lagu qabtay sida uu dhacay
يعني waxay ku soo ururtay in meel lagu xuso qol yar lagu xuso ummada inta waxaan kula gobolada qoyi taariikhdoodi iyo taariikhda ummada Soomaalida meel in lagu xuso qol bay ku soo ururtay halka 18 meena looga ma taqaan dadka lagu qasbay in dariiqada iyo tukaamada iyo maxaan kula dayay maxaan kula bisnisada la xiro oo qasab calanka iyo ma taqaan maxaan kula la suro yaa maanta waxa laga taagay calankii buluug le ee 26kii Juun la taagay calan ahayn baa laga taagay marka waxaan leeyahay taariikhdaasi waa taariikh la tirtiray waqtiga gumaysiin dadku way ka fiicnaayeen gumaysiga ka hor way ka fiicnaayeen waxa la iloobay xataa dadkii u soo halgamay ummadani ee xurriyadda ee dhiga u daadiyay ayaa xataa maanta la xusi karin oo la xusay marka aad baad maasantahay wariye cumar aad baad maasantahay aqoonyahan cabdikariim soo dhawow xurriyadda ka hor waxyaabaha wax badan waad ka qortay xaaladda dadku siday ahaayeen iyo noloshii iyo wixii jiray waagaasi wixii cumar ka tegay kusoo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيضا تيكوين لفايسر أدوى سعوك السلام أدبا نزيز سلام يا أركا وقوه رسوح إن شاء الله أنا من أستغلق من أستغلق من أستغلق بعيدي من هل كان وقوه مريو حمبليو مطلق الماريات المعنى تبيل والبعيشو ومعنى كريمة في التاريخ ورفضان للي لما تكتب كل وقت قال بقلو من لحظة كي ومعنى تي وقوه رسي حرية Soomaali ku taataa ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska taariikhdaasi waa taariikh baal dahab ah oo jirta taariikhaha adduunka taariikh walbana waxay leedahay qiimo qiimahaana taariikhdu waxa uu yeelay marka ma jecli in aan arrimaha isdhexgeliyo laakiin arrinta gumaysaha ka hor sida waddankeennu ahaa maadaama uu ahaa qaybtii ugu horreysay ee gumaystuhu faraha ka qaado wax ciyaar iskaga yimid ma ahayn gumaystuhu intuu una waddanka iman 1884 markii la qaybiyey afrika afrika waa la kala wada qaybiyey markaa gumaystayaalba gacmaha loo wada qaybiyey francis baa loo geliyey faransa jibuuti ogaadeed oo ah faransa rusiya feria ingiriis buu ahaa laakiin haddii markii dambe etiobiya ayaa lagu wareegay wadan kale ee ahaa somaliland protectorate ingiriis baa jooga talyaani baa koonfurta jooga saafa meel walba loo ka qabtay adduunyadii oo dhan gumaystaha ujeedooyinkiisuna waxa uu dunida daniya qajaarka uu ka fushado meelahan u yimiday oo ama istraatiijiyad iyagoo iyaga naftirkooda dowlada ahaa wada hayay oo magaraanka uu danihiisa ka fushado laakiin waxyaabaha qiimaha fara badan ee ilaa usta ay tahay markii uu ingiriisku inaga dhigeen dadkeennii waaweynaa ee cuqaashi especially gobolladeena inagu aan kasta waxay sameeyeen waxay ka qoreen mucaahadooyin bay la sameysteen oo meesha uu degan yahay inuu soo dhaafi karo inuuna dadka kuli karin waxyaabaha suumaha daakhliga oo saanti wax laga qoray waxaan xasuusanahay ilaahay naxariista jannaa sameeyey aabahay oo ka mid ahaa soo qaatay xorriyadii ugu horreysay ibraahim nuur iyo cali garaasaame kasoo jeeday gobolka sool iyo aabahay oo kasoo jeeday gobolka awdal maxamed bajibaar xigaal oo inta badan magaciisa la maqlo iyo axmed xaaji bucaale makayse aabahayna ay hooy walaalna ahaayeen soo jeeday sanadkii marka nimankii waqtiyadaa jooga hadday yihiin dad uqaala hadday yihiin siyaasiyiin dad si wanaagsan ula macaamilay oo meel iskaga xiray gumaystaha ujeedooyinkii u lahaa istimaaray uma awooda hirgelin laakiin waqtigaa markuu yimid dad uu ka haysta marba ka dhawaajiya dhul ganacsi fara badani ka socdo ilaa hindiya ilaa meesha ganacsi fara badan sayir cala dee magaalooyinka waaweyn daariga ah ee la wada yaqaanba hadda daarada iyo baacmushirka ugu waaweyn habeenkada etoobiya saasi leeg bahay laakiin dee isagu waxyaabahaas oo dhan makan waa ni defide uu sameeyaa uu kala dagaalamaa dadka dhaqaalaha markaa kabadameyntii way u suurtagali weydo badan baa la galay ciyaar ciyaar ku yimidina ma ahayn ilaa uu ka ogaaday in koogi karayn uu sidaa xorriyadii ku dhiibay marka taariikhdaasiyadu waa gumaysigood wax wanaagsan oo badan baa jiray laakiin halgan baa dhacay halgankii dhacay ayaa isagana lagu saaray wixii asaasan arrimo ku waya aad baa umaasantahay algabaad jeelani ordo kusoo dhawow
runtii wax badan baa ka haysa arrimaha iyo taariikhdaasi. Hal gamaab jiray dad badan oo siyaasiyiin ayaa jiray, bal kusoo dhawow adiguna. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ayra TV ika ugu leeyahay Ayra TV Mr. Faisal Cabdikariin saaxiibka iyo Mr. Cumar iyo dhammaan daawadayaashaadaba waan salaamayaa. Anigu si yaroo kalaan u dhigi lahaa kelmad baad ku qortay oo tiri maxaa laga faa'iiday xornimadii 26 June. Kelmaddaasaan rabaa inaan ka jawaabo si wanaagsan. Anigu waxaan u arkaa riyaaratiguna yahay waxba kamaynaan macaashii 26 June iyo xornimada. Anigu waxaan u arkaa maalintii hawiyimiday gumaysu waafa ka yimiday beshari awdal markuu yimiday waxdaaraddii iyo maamulkii iyo ilbaxnimadii iyo dhaqaalihii aw baabiiyey. Maalintan aw tegayna wuxuu inagaga tegay uun kuwa aw isagu samaystay. Anigu waxaan u arkaaba Soomaalidu dee warbeer oo gumaysigii hortii waxay ahayd markuu tegayay in halkii lagu noqdo gumaysigii hortii, laakiin magacan laynoo sameeyey Soomaaliga laydhaahdo dee dhammaanteen rag waaweyn baynu nahay. Anigu Cabdikariin meel baanu kusoo wada koray, bal wax qura oo casagada buursi xadaaradda intaa laekayd, ilbaxnimada intaa laekayd, adduunyada intaa socotay, waxaynu ka macaashnay 26 June 1884 dhibaatadii nagu dhacday ilaa maanta ayay socotaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka lagu baraarujiyo. Anigu waxaan u arkaa wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahda inayna marnaba u dheelan, waayo adduunyada waddan baynu joognaa anigi adiguna waa joogtaa. Waxa waddanka la yidhaahda uu ka duwan yahay waxa Soomaaliya ilaa 60-kii ka taagan. Qabyaalad, nacayb, musuqmaasuq, cadaadin, xaasidnimo. Anigu waxaan odhan lahaa 26 June waxba kamaynaan faa'iidin. Kuwa kaloo magacyo la baxaynay iminka way jiraan oo sida 18 May oo kale iyo magacyo kaleba. Aniga dadku hadday maqlayaan waxaan odhan lahaa waa inaan ku noqonaa kuwii gumaysigii hortii, halkii Soomaali oo dhani ku noqotaa nin walba halkiisii, waayo ma jirin gumaysiga hortii wax Soomaali dowlad Soomaali ku heshiis ku tahay uu gumaysi qabsaday, haba yaraatee ma jirin. Cid walba sida ahayd bay satisfy ku ahayd, ama ha ahaadaan jangal ha ku jiraan, ama xadaarad ha alaadaan, ama cid walba maamul baa cideenta way isku maamuli jiray. Soomaali waxba kamay faa'idin waxaan lagu faanaye iyo magacaan la tumaye ee beenta wedi ka arkaya maanta halkan adduunyada ka taagan waana ka baxay. Aad ba umaadsan tahay. Waxaan kusoo dhawaynayaa mar kale Cumar. Cumar, waxaa jira dad ku magacaaban bandhigayaasha xorriyadda, dadkaasi qaarna taariikhdooda iyo hadalkooda waa laga shakeeyaa, qaarna waa la moosaay lama soo qaado. Maxay tahay sababta? Kodhawow waan salaamayaa mar labaad Ayra TV iyo daawadayaashaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad waan hambalyeynayaa xuska 26 June. Saad sheegtay waxa weeyaan bugdigayaasha xorriyadda waa la yaqaanaa, waa la og yahay. Haddii aan taataabto, yacni dadkii xorriyadda usoo dagaalamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba xorriyadda waa u dagaalantay. Xorriyad hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto NFD, hadday noqoto mataqaanaa Koonfurta Somali Italian, hadday noqoto mataqaanaa British Protectorate, hadday noqoto Reserve Area,
يعني أمضى الصوماليات واحد كم رئيسنايد إلى جوبيسي إسك سارتو جوبيسي إسك سار كاسي مراها وليبا قبلوده وقوي واحد كسر بلامي دقمدة أو بروك بلامي أو برة أيال لقى أبابلي إن جوبيسي كا لسارو meelo badan buu ka bilaabay halkaas uu qoyo dhan wada gaaray waxa noqotay aakhirkii in mataqaana in ay Allahu naxariistay Xaj Ibraahim Nuur iyo odayaashaasi afarta oday Ingiriiska ay tagaan waliba inta badan waxa maqashaan waxa maxaa ninka la yiraahdo Allahu naxariistay maxaa Ibraahim ciyaal dadka maqlaa rag kale lama maqlo miyaad aragtay wali Maxamuud Xarbi oo laga hadlayo miyaad aragtay wali yaani boqolaal baa jira u dhintay umada Soomaaliyeed meel kasta ku noolaatay oo aan taariikhdeeda la xusin waayo de waxa yimiday dad raba inay taariikhdeeda badna tirtiraan dadna ma taqaanay la maxaan ku raa la buunbuuniyo miyaad aragtay oo laga hadlayo Cumar Cismaan Raabi laga sheekeyay miyaad aragtay taariikh taalo meel ugu taalo ma aragtay Maxamuud Xarbi taalo meel ugu taalo ma aragtay Xaaji Ibraahim Nuur taalo meel ugu taalo ma aragtay yaani waxa weeyaan waxa la rabaa in taariikhda ummada laga bedelo oo loo dhigo taariikh aan jirin marka taasina waxaas leeyahay oo waxay ku timiday waxa xukunka yimiday ama ma taqaanaay siyaasada gacanta ku qabtay dad raba cid dadkana inay qaar tirtiraan qaarna ma taqaana la soo banaan kala keeno marka waxaan leeyahay ummada Soomaaliya taariikhdeedu way qoran tahay dad ba haya marbana ma taqaana de taariikhda ma taqaana lama albeen laga sheegi karo een waad arkayseen buug laga qoray oo waxa ugu taqaanaa ugu aan akhriyay oo aan hayay oo marna ka hadalayba een buug qoray ninkaa Dr. Bulxan oo waxaan ku dhaadayay Xaaji Ibraahim Nuur oo la garanayo reer kale ku sheegay yaani waa wax arkasa in la rabo in xitaa bandad uu kale wax soo baxay buug qorni la ilaado maxaa fadhilka la ilaado muxuu ahaayay een la ilaado een in la ilaado muxuu ahaayay magaciisi oo taariikhda asalka guri barwaaqo miya muxuu magaciisi baba yusuf daali waani aanu waxaan buuga ku buugii uu qoray ninka loo jiray hindiga ah loo jiray ma taqaanaa in waxaan ku raay Salman Rushdie camal in buuga loo baahan yahay waani taariikh beena oo dad beena wax laga sheegayo sida Bulxan oo kale ee qof la garanayo oo taariikh u lahaa oo xurriyadda qayb ka soo qaatay oo dadkii xurriyadda la'aanteed aan la helin oo dowladda Ingiriiska marka xitaa waxa jirtay inay u tageen ay raadin xurriyad baan doonaynaa oo lagu dhigo dadkii la saxay xurriyadda iyana u baahanahay Xaaji Ibraahim Nuur baa loo dhiibay xurriyadda loo naxariistay la'aanteena xurriyad lama helin marka dadkii sidaa ahaaba la rabaa in liiska laga saaro oo reerka lagu sheego waa taasina waa arkaysaa inay tahay istirtirid cadaalad inay tahay loo baahan dadka ummada waxa leenahay oo ku baraarujinaynaa dadku inay waxna akhriyaan waxna quraan oo ay taariikhda been laga sheegi karo ninka been sheega waa la fashilinaya marka waa maanta waxaan leenahay ummada waxna way arkaysaa waxna way maqlasaa waxna way akhriyaysaa marka ma aha waqtigi ma taqaanaay in waqtiga xurriyadda de waxa weeyaan dadku waxay ku shaqeyn jireen ma taqaana waraaqo la isku diro laakiin maanta wixii la qoro second baa lagu ogaanaya meel ka soo yaalaba marka waxaan leeyahay anigu dadka raba inay taariikhda tirtiraan waa dad caadeystay inay mataqaana eex iyo qabiil iyo waxa adeegsanaya oo waa dadkii gumaysigu nagaga tagay weeye ummadii gumaysigu uu la diirayay oo dhan ee sharciga ahayd ee xaqa ku dahaynayd waa la taariikhda waa la aasi waa la tirtiraya laakiin waxa la soo saaraya kuwii gumaysigu sameeyay ee basaasinta u ahaa ee had iyo jeer mataqaana ummada Soomaaliyeed inayna xurriyadna helin dhibaatana ay ku jirto diyaarka u ahaaba maanta gacanta wax ku haya marka ilaahay idinkii ummada way xaqoogu soo bixi doonaa waanan rajaynaynaa in ummada Soomaaliyeed ku baraarugto xaqa oo la helo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ah waan rajaynaynaa insha Allah inay timaado way aan Cabdikariim abuuyan Cabdikariim ku soo dhawo isla qodobkaasi adigu naab nala joogo maanta Cabdikariim jaamacada dhowr inuu kii soo tagay buugaasi waa ka dabar tagtay adiga halkaan ka wareysanay bal waxaa uu sabab aan isleedahay in dad السلام عليكم مرلبات اسود مانتا فيسبوك نقطة مركا وحكاها لله هذه الجيرة وانا اكسان قلت بضع انك هذا ما ينو نكوع انا وانا ارنتو من كرنسا انو غير داين مركا انتنا عدد ويدي في غطة عمرنا وشيغي جيال نفت المسلوك وقور المر بضل horta taariikhdu isma qariso taariikhna cidima bedeli karto laakiin
حدنا واحد تقل إن لا يسكت ده مركا إنه هذا النمط مناسبة دنيا لباتكي تقول مناسبة دنيا لباتكي تقول أنا بقدر دهان وحنا ومناسبة سوماري وبرد حي حق فرحة لكن كارهان وحقت حي وبالذي ريوه سومالي لاند بروتكت ريد كيني وحريه ديمقراطيه حريه دانا قيب اللي باحلى ايام واحد هاين الامبيرا وضد جنب بيتنا في المنطقه العربيه نسيوناغنا واحد من الكلاي ابو او تاريخ قيب كريتشري وهربوتي هذا سؤال هذه هذا انا صون نقضوا عقارنا الله نعم بومبونا يا قارنا اللغة الدنيا الصومالي كمان تبدي بطلنا وحولية وحول الدنيا ضيلا صومالي صومالي وحول المدة وضن يجو إلينا لهين الملك الصومالي هو حكوا عضينا سا ومضوا تاريخ ذي الدحلك أو وأدنيا إنه شغلية دونها كان وذكر تاريخ أركات فلوس مايا وحول بس لازم لما بدينا وحي كذب بيت طريق لا يمكن حساب بالعظمة لكن واسن سلطة دور ترى هرنوا شيء قبيلة دب وقف يدنا مد مغلوب هو استعمال البداتون كوقف ربنا بيت كانت تصدق أنا ذكرت هذه وقبيلة الدواء اسمه خلاص لا هي شيء وتعلقوا شعوب القبائل وتعرف تيدي هرنا تدك هرك نتويش بين واحد أو حير ومد كلام بتبادي أو مناجية أو قط مرتي على قط مرتي صور تينا سدي خلاص كيف الله يدعم ما كعريقة في الردة إذا واحد هنا تعب لك هبل السوق هذا أنا حاج براين براين عجال وأذن شرف يا كرام عجال مثلا سأبه وشرف يا كرام أوله يعني كراد له أحمد كنت أوله لكن يمكن يسوق سوق محمد حاج براين isugo u jeedda kali waa nin garaad gaab oo aan yeksan qabiyalad taasina mid la aqbali karo ma meeshan Soomaaliland aan waxaan u dhisanahay beelaha kala gudsiina isku yimaadeen waqtiga Soomaaliska representation ka dadku ay leeyihiin ma yahay mid ummadii oo dhan ka feeso laga wada muuqdo marar farabadan baan u sheegay waa maya عاصم حال لقيت جوابك كرا وحال لقيت جواب لاسمنا سرقت فوق عقلي سنو ومضى أدوح وضع السميت كان هدين لبنان أما صدق من صاحبه تشتري كان نقطتين نكر من الكورة أنا أقف راعي الكرام سكتي أنا معمول يا أدوه ما كنت أروح أنا ذي كل الكرامية وحيرة هاي صح ما استغلوا مرانا وحوي أنت وقت خوري ما استغلوا خوري ما استغلوا ومضوا حوبة أنت إلى هكو فهمتو وحمل شكت لا هذا ما مل سميستي ما أنت هيك ومرة يا إنه وضعنا هاي ما هو ده وقت فاتت ربنا الله ما بعنا ده تقول هو ده ويقطع وحن مركوه الرئيس لا يا هاي ومضى أن كسر جد أنا هاي ومضى يدو استباب ولا سو سكت الشر سو وحيد وناكسن وحيد وناكسن كبانس ويا ثواب ثواه وفق كل كل يسوي الحديث هناك لضع مضى كلامه عبد الله قبطة الله يسوي قبائل الصومالية وقرود النمام قبيل والب هل في يوغر الشرف بكلين وركم وقضاء لك قبيلات هذه لقب حيو ووجد بيقرا النمام مضى إنه خلاص من نوعك ما كان صار متشرتو كام وادي وكان مضى كلا إنسان عبابة يغسل دكتورنا هي الأسرة الدينية ayagu yihiin kuwa lugta istaabanaya ka istaabu isa aan ka sheekeynay marka waxa weeyaan waxaan ku dhigayaa ummadu waxay u baahan tahay in iyadoo aan xumeynayn annu walba Ilaahay meel u dhigay haqooda si sharaf leh miiska wax lagu wada hadlayo u timaado oo ay u qaado marka waxa weeyaan taasna Allah ya ya aad baad u maasantahay daawadaas waxaan garan galay inaan ilaahay jiro aan halgamaa jeelan soo dhawow halgamaa baan qabtaynaa adigu aad ka wada soo koobtay soo dhawow ha soo koobin sidee wax u jiraan xaaladda maanta la marayo sidee loo maro soo dhawow mirta ataadi aad baad u maasantahay mar labaad iyo mar saddexaad ba dad
محاهد هستي بحا الورنجري عدر كتاقة لفردها دي اللي قد يده مير ده وده اللي مقاري معنى بضن بيكوفر ده هدي problem كي هاد اوغيد هداد كوئل الي سيدون مالين والب وحويان هران لغا مقاري ريالة تيغا وحويان نو قد بورسينو نهي هم تمرك لغا هاد لنا سنة 1884 كي dibaatadii nagu dhacday ilaa maanta wayna haystaa riyaalada haddaan wax walba runta laga sheegin oo siday tahay aan loo abaarin dependent soo sheegay alaa looma baahna hebel baa buu qoray hebel baa maxay jagayii diiday iyo waxaasi tani walba tiisu ilaashanay wax Soomaali la yiraahdaa ma jirto waraan u gada buurtaa قالوا بنك ما شيغا وتاريخ دعدي ادي احمد قري لو مو اوغلا وادي قال وما بعدي ان عيد كلا قول تتو اردحو ها نكي او هريي افرا حفيظ اس وي ال وحا لا شيكين يبا iyagoo ku jira Cabdirasaaq iyo jigjiga jooga oo ka baqanaya Ingiriiska iyo Amxaarka ninkii dir dhaba ka furay xafiiskii ugu weynaa ee ugu horeeyay yiri Amxaar baa wax naga qaadi kara urdu waxba wali amiyad ma qashay urdu dadka waxa ay leeyihiin عبد الكريم حاج إبراهيم نور حاج إبراهيم نور الله يرحمه هر كان يساق إنجليز شروط هاي لك على المجر شروط كتشو غي إنجليز كتلك عدي كجواب حاج إبراهيم نور هدونا لسعون وارونتي وحبا دعيق وحبا كان يدحي هر كان ريالة تقلقها حتى بهبل بابو قري هبل با هبل وحاسي ما innaga problem kuma aha cid kale wayn roognahay waxa Soomaali isku dhigay idinka arkay xamar waxa ka socda meel ay joogtaba jigjiga magaalada Buurtiga waligii miyaad maqashay ugaaskii ha doodi inta sanadoodu ku xidnaa halgankii xornimadoonka ee waliba la sumeeyay inta oo ilbad sun lagu soo mudan la joogay markii badan taariikhda meelad odayaal kala laga sheekeeyaa miyaad maqasheen haddaba haddii aynu ka raadinno inay cid kale hawsheedna inoo qabato sugmayna been baa laga sheegay waa runtii xaaj Ibraahim Nuur oo cid walba garanayso oo de riisan ahaa riisan buu ahaa baba allahu naxariistay lixdan sannadood oo taariikhda qoran tahay iyo qolo kale lagu sheegay marka anigu I don't blame anybody else innaga ayaa u baahan inay runta isku sheegno waana ka xumahay inaan saaxiibkii Cabdikariim disagree ku sameeyo kada buurso waa la qabsaday cid ay heshiis la galeen haba yaraatay ma jirto wax jira oo heshiis waa layna qabsaday ila la soo galay cagta la mariyay goorma cagta la mariyay ilaa xeebta yaa la ugaarsaday odayaal Mumbai sidii wadal sidii aad wax u badbaadin lahayd Xaaji Abubakar iyo Allaah u naxariistay guray Nuur iyo ruuha odaygii Sheikh Muuse iyo ragdi aqli leh iyo Jaamac Maxamed iyo iyo game ka ciyaaray oo bahasha yar dajiyay oo xarfada ciyaaray waa layna qabsaday ilaa maantana waa layna haystaa shar wadarkaysi yarka in aabiib waxa lagu lahaa
Burma muslimiin ta Burma lagu lahayn maxay magacoodu Rohingya iyo Rohingya waa kii lagu mahmaahayay marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarada dambanayaan iyan waqti laga qaadin oo been loo sheegin warwalayna qabsaday sidii aan dhulkeenna u xoreysan lahayd in dowladdeennii adal u soo ceshan lahayd soomaali waxba inagama gelin maalinta soomaali fahamta la helo soomaalinimada u gadabuustay fahmay waxaa jidiida fahmay uroob ma garanaysaa raggii hore ay fahmeen magaca soomaalinimadaba iyagaa sameeyey maalintay soomaali nala garanto ee soomaali baan qayb ka nahay inta ka horeysase wax laan la yidhaahdaana ma jiro wax soomaali in la yidhaahdaana ma jirtee innaga mas-uuliyad baa inaga saaran waxaan taagannahay waqtigii la talinayay waan dhaafnay dacdii waynu joognaa oday bil yar raadsanaya in wax laga suga maa jigjiga shalay toolaa la xakumay ina cabtar marku boorma kusoo noqday gurigii bugaaska lagu dhex jiray yaa maxaa loo xakumay waad garanaysaa wuu garanayaa cabti cabdikariin jigjiga magaalada ciddii lahayd wuu garanayaa ciddii loogu yimida wuu garanayaa ciddii maamulaysa wuu garanayaa marka reyalitiga inu ka fahamnaa wanaagsan waxba inagama gelin 26 juun iyo 18 may iyo 27 juun iyo waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo cumar waxbuu ka dhawaajiyo wuxuu yidhi waxaad moodaa gadabuursiga inay cid kale ciidada u bixiyaan weliba iyaga cadowgooga aha maxamuud xarbi 1949 ninkii 72-ka kun ee gadabuursiya lagu dilay Jabuuti ka mas-uulka ahaabo markana waxbarnimaan raadinayaa lahaan isag iyo xasan guuleed unbaa isku qabtay aniga kursiga fariisan kursigii laga qaaday jaamac sayidi anaa kursiga fariisan iyo aniga kursiga fariisan unbaa la isku qabtay way la gashown soomaaliya waxaan marka reyalitigu waxa weeyaan wax soomaali la yidhaahdaa ma jirtee gadabuursi dantiisa kartay si wanaagsan kolleyto waxaan oleyahuna kusoo gurnaaday anigu waqtigii gumaysiga hortii dadkan maxaan ku raadaa gadeebuursi waxay ahaayeen dad jira san hore u sheegay maanta maxay yihiin halkay maanta kaga jiraan siyaasadda geeska halkay kaga jiraan maanta waana taa isweydiino yacni dad waxaanu lahayn dekedo shidan magaalooyin shidan oo isku xidhan oo mataqaanaa caalamka la macaamila haday baamisar noqoto haday siyaasad noqoto iyo dhinac walba caalamka ku xidhnay maantana waxaan ku soo urnay oobaan soo galay maantana waynu arkanaa oodaasi iyo ooda ayayna gashay yacni dadku markay dhaqaalo leeyihiin ee businesskoogu furan yahay ee baamisarkoogu furan yihiin ee dekadahoogu socdaanayaan ee siyaasadooda shaqaynayso yacni adduunyadii la macaamilaan maantana oobaan ku jirnaa marka waxaan leeyahay dhalinyartu ha ogaadaan inay soo ummadooda soo martay waqti ay talin jireen oo ay mataqaanaa dunyada la baacmisiri jireen oo adduunka wax la qabsan jireen maantana ay halkay taaganyihin waana isku eegaan weyaan miisaanka waana saaraan saa uu sheegay jinaani waynu noqon karnaa oo maanta oday iyo nin siyaasiya oo cid kale u shaqaynay arkanaa maanta laakiin inay maanta laysku xidho kuwaasi maa waxaa loo baahan yahay dadku inay baraarugaan dhalintu inay baraarugto oo ay qabsigaasi anu waxaana saa uu sheegay jinaani waxaan aaminsanahay dadka in la haystay laamika sidii loo qabsaday baa loo haystaa odayaashu khayr allah siiyo allah u naxariisto maanta wax ka nooliyo ma jiro waxay sameeyeen inay istaatraaciyaan oo dadka wixii kale ay badbaadiyaan oo umadda mataqaana nabad dadku helaan laakiin qasab maaha inaad wixii waqtigaa halkii maxaanku dhaha wixii la sameeyey un lagu jiro oo la yidhaahdo waxbaa la sameeyey waxa la sameeyey ma jirin waxay ahayd maalintaasi waxay ahayd maxaanku dhaha dhinac galba wax laga hayaa arrintaasi xal maahe xul maahe waa xal yacni xal bay ahayd maalintaasi laakiin xalkiibaa maanta loo baahan yahay maanta waxaa loo baahan yahay xal dhaba in laga taliya loo baahan yahay laakiin in gunnimo dib loogu noqdo oo la yidhaaha xusbiyaha furan la yidhaahdo mata xusbiya ka soo qayb gala kaalaya mataqaanaaye maanta jannaan ku jirnaaye oo 26-kii juun oo taariikhda badda somalida la diido oo dadka laga dhaadhiciyo 18 may baynu leenahay laga dhaadhiciyo anu waxaas waxaan u arkaa inay dib u dhac tahay san hore u sheegay dib iyaynaanu noqonin waxaan leeyahay dhalintu ha ogaato waqti soo maray oo wanaagsan inuu jiray
وقتينا وإيمان كرو عدة سوء علين كرتانا واحد ويا ودلنت ويا دلنت ويا ناس كتر شدان ما ها يعني أودي سجان سياسي إني سجان ما ها عد كلاين سجان ما ها دمت أدلية ده هاي يمرات كأدلية ده هاي يحق أدلية ده هاي إن عد كلا أدو ضافر يسطو أو عد كسوقت ما ها ما أنت واحد نأركنا أوضل إني عد كسوق سواح كلا قبل كستبا ساو شقي جناني وكا غوري غواس ولا غود ديلي او راهي او دغناوا يا يا امحار لو حكمي حاجي حسي حواله غوري هي سي وحان كن امحار لو حكمي marka waxa weey dadkii ka hadli laha aaway dadkii hadli laha halkay mareen waxa loo baahan yahay inay baraarugaan hadii la baraarug waayo oo dhalinta baraarug weeydo oo ma taqaana oday dan le iyo siyaasi dan le oo ma taqaana in ugaaska eryanaya oo dalka samaanta ugaaskii gaday bursi baa laga ciishay garagac lagu celiyay ama xarna wala soo deenaya wala soo dhaweenaya iyo waxa kale cid kale waa la garanay ma waxa san dhageysanaa oo daawanaa oo aragnaa oo aan maanta halkaas aan marana marka waxa laga bixi kara waxa weey oo maanta xalku yahay dadku inay isku tashadaan oo ay ogaadaan inay waqtiga adag adil waa la dadku isku tashadaan in laga bixi karo maanta gali bulshada ku jira xaalad adag buu ku jiraa xaaladda adag waxa ka saari kara dhalin daayar oo ma taqaana oo kacda hoggaanka qabata oo diida odayga diida oo siyaasiga dan la diida oo diida cid kasta oo maxan kula dhan kale la tashan karta hal doorkooga iyo cid ma taqaana aaminsan in umadan la haysto ay ka bixi laga waxa dhis laga saari karo marka gabagabadii waxaan leeyahay waxaan leeyahay dhaarta waxaan leeyahay waa toosa wax arka waxna maqla oo hadla haddii hadli weydo oo waxna arki weydo oo indhaha laga xidho indhaha dhagaha laga xidho oo afka laga xidho dad waxaad noqonaysaa sida iminkaad u dhex nooshihiin eed ugu dhex socotaan meel aydaan taladeeda gacanta ku haynin oo cid kale yeerinaysa wax taasaad ku jirtaan hadii kale taa waxa laga bixi karaa idinkoo istaaga oo yiraahda no hargeysa waxba kuma ogola cid wax ku ogola ma jirto Djibouti waxba kuma ogola Ethiopia waxba kuma ogola Kenya waxba kuma ogola cid wax loo ogol yahay ma jiro laakiin waana waxaaga aad u doonto weey oo u dhimato oo u istaagto oo ku hadasho weey laakiin haddii aad ku hadli wad gaalay garto mar aan jiga tani baa inama la fariistay dadii waxay la hadlayaan ay leeyihiin waxa la magacaabay wasiirro waxay la hadlayaan qolo yar yar oo bartiray ay la hadlay leeyihiin ma taqaanay war inay cabsar muxuu magacaabay liiska ma ku jira liiska inay cid ka xigto ma ahayn ba inay ka soo warraba madaxtooyada jidgaad baa ahayd laakiin haddii aad cid kale ka wareysan sa ka war طيب اوكي والله والله هي ور حقينا عيدي ديدي كرتا ما جيرتو اومد باتي جيرتا او هالدور له او سياسي له او اقونيه له او اوداي له او شيخ له او عالم له لكن هداك اموستو ترى وها وها لاي غرتو عيد كو غراسا ما جيرتو اقونتو يين كخشوسينين اقونتو يانك نيبا وخه يري وحنا كنول لايك رونج بليس مركا ان دد كو غادنو او دد كو اقونتو ودا برتانو ان لا فهمان او قبيلك لا تاغو iyo in dadku ay qabiilka wada bartaan oo gudibursi dadka qabiilka ka tago oo dadka la qasto labada ka dhaxeeyo ma jiro waa runtii waxa weeyaan dadka gaara cidina soo gaareso cidii soo gaareysa oo inad qabiilka tagteen oo la qow wax ku raadisan idin iman sama jirto laakiin dib u noqda oo dadka la fariisto oo wixina ka doonta wad ma suntahay aad iyo aad ma suntiin xiyaarta la bantiin taa yahay shaab mir doona Cabdikariin waxa ku waray waxaan horta oran lahaa hadalka kooban baan oran lahaa hadalka waa la wada dambeeyay aniguna shakhsiyan waxaan aaminsanahay ummadu haddii ay ku tashato inay wax fara badan qabsan karto iyadoo aan cidna duulaan ku ahayn siyaasaduna had iyo jeer waxa u baahan tahay taxadir fara badan iyo qorshe iyo abaabul marka aanu hadii jeer Cabdikariin ahaan waxaan ku koobanahay hadalkaygu uu ku kooban yahay deegaanka aan ka soo jeedno ee Somaliland Protectorate haree Soomaaliya waayo ma doonayo in aan ballaariyo hadalkayga Soomaaliya uu yaalaa waa arrin gaar ah deegaanadana qabiil walba meel uu degan yahay qabiil walba halka uu ku kooban yahay arrintiisa halkaas ay u taalaa arrintiisa marka tan Somaliland wixii laga tubanayo waxan meesha jiray waa la wada ogyahay sidaa aad sheegteenna nabadgelyo ayaa laysla gartay maaha haddii macaan laysla garanayo odayaashu maslaxad moodeen wax ummadda lagu badbaadinayay laakiin waxa meesha ku jira waxa weyaan waa dadkaagii ma ku haysta meeshaadii xor ma u tahay
ma tahay jiro ummada kale ee meesha joogta lamida taasi jawaabteedu waxa weeyaan may cid laakiin aan anagu dambiga saaraya ma jirto halkaasan aad ugu celcelinaya war waxna adigu goosan dhaqanka aniga shaqsiyadeeda shaqeynin aniga wanaagayga doonay aniga wax badan isku wadaa maana ka talin maayo laakiin danta saaca bigri sheegay waxaan leeyahay ninka aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho ninka ka maarmay gobolka awda rabe inuu ka maarmo oo taariikhda burburiyo reer awdalow uma baahridiina wixiina samaysaan lay anigu haddii la wadayeelan waayo somaliland waxaan leeyahay somaliland haddii la wadayeelan waayo waa nin walba dal iyo dal buu leeyahay maaha inaad cid ku xidhnaato mustaqbalkaaga reer ku xidhnaato reer ku xidho lagu yeeriyo waxa lagula samaynayso shalay waxay argaseen 306 qof oo lagu daray bayrolka macalimiinta ayaa waxa la yidhi baahi baa lagu salaynayaa waxaan ka hadla waxaan da scholarship kore ma baahi baa lagu salaya waayo haddii 300 scholarship la keeno 280 bay qaataan meesha dhexe qaadataa ma baahi baa lagu salaya scholarship kara marka waxaan leeyahay war waxa jira waxyaabaha caqligu diidayaa jira caqligaa diidaya nin shaqaysanayo ood arkasto wixii seenu samaysanayo ayaan rabnaa mustaqbalkii caruurteenna inaan ku xidhno gadka laadlaadino marka waxaan leeyahay war baddu ha tashato haddii la wada yeelan waayo oo lagu imo fadhiga way lagu yimaado oo waxa lagu dhaha maar maxaan yeelnaa laakiin haddii maanta lagu yaado waxaad leedahay 100 halbaad leedahay jaadkaaga lagu cashuurayo gabila lagu soo cashuurayo maxaa taqaanaa dib lagu soo celinayo waxaas caqliga waxaas caqligu ha shaqeeyo somaliland lama wada lehe maalinta la wada yeeshaal la yeelan kartaan inta ka horeysa waxaan leenahay reer awdalow fadhiga fadhigo noqda aabayaasheen waxay sameeyeen waxay ahayd maanta xal bay ahayd laakiin xalkaasi ma wuxuu ahaa dadka lagu kala badbaadinayay istaad raacin bay ahayd laakiin waad ka noqon kartaa wixii hadda heshiis la galay may ahayn heshiis nabadeed buu ahaa laakiin heshiiskaasi 1990 baad joogteen bur aad joogteen 1989 buurmaadyaad shirki baad joogteen waxaase caqliga ma gasho warsangeri baad diidow in anagu kama mid nihin cidda naga tagtana naba ma tasho maxaa ku diiday adiga somaliland waxaani saacad jiri mayso haddii reer awda yidhaahdaan no ay ka tashadaan kelmaddan aad ku celcelinayso waxaan jirin baad wax ka dhigaysaan min fadlakum dadka halu geynin innagii baa dhibaatoonay 30 sannadood iyo in ka badan generationka soo socda cabash meel ay ku cawdaan na heli maayaan dhul ay leeyihiin na heli maayaan wax somaliland la yidhaahdaa ma jirto mana jiri doonto wax soo socdana maaha horena uma jirin kadaaya min fadlakum kadaaya waana ka baxay adan aad baad mahadsantiin bafal bushilaale fikradda waa lagu kalagasnaan karaa laakiin waa daatadwaa hagaag hayaartu waad mahadsantiin mar kale aan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin sida qiimaha leh maalintan munaasabadda 16 juun aad uga soo qeyb gasheen waxaan idin rajaynayaa